qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada xabkaha beeyada iyo faleenka ee gobolka Sanaagay meel galiso shirkadda beeyada ee Aslimayd oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay goobahooda ganacsiga ee magaalada Ciirgabo oo haatan ay sheegeen inay gabi ahaanba xidhan yihiin kadib markii shirkaddaasi joojisay maalgelintii iyo horumarintii ay sii siin jirtay ganacsatadaasi sidoo kalena ganacsatadan haweenka ay waxay xukuumadda Soomaaliland ka dalbadeen inay culayska sababay joojinta maalgelintooda ay ka dulqaado ganacsigooda iyo shirkadda beeyada ee Aslimayd iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waxaanu ka midnahay ganacsatadii ka ganacsan jirtay beeyada. Gelin baa nala siin jiray maalgelintii iyo howlihii aanu wadanay ee waa nalaga joojiyey. Waxaana lagu sameeyey cunaqabateyn iyo carqalad ku xidhay maxay tahay hawsheedii iyo shaqadayadii. Waxaan u baahanahay in laga sii daayo carqalada iyo dhibaatada. Dowladduna maxay haytalo inaga furto hawsha. Hukuumaddana maxay haytalayeen. Waxaanu leenahay caqabada naga qaad. Waxaanu nahay ganacsatadii beeyada ka ganacsan jirtay. Shirkadda Aslimayd baa maalgelinta na siin jirtay. Maalgelintii iminka waa nalaga joojiyey. Dib u dhac weyn baa nagu dhacay. Waxa weeyaan dad badan baa ka shaqaysan jiray halka oo dabkooda iyo cuntadooda iyo caruurahooda ka biishan jiray. Qabada bakhaaradiina waa kuwaas way xidhan yihiin. Waxaan leenahay xukuumadda gobolku waa gobol aad u fog. Hana loo sii daayay howlaha iyaga iyo shaqooyinka iyaga aanu shaqaysanay. Ka mid ahay ganacsatada beeyada. Waxaan la siin jiray maalgelin aanu ku shaqaysano waana laga joojiyey. Waxaanu u baahanahay in nalaga qaado xukuumadda baanu ka codsanaynaa sidaanu maalgelintayadu u helno. Wax kalena ma hayna beeyadaas aanu ku shaqaysan jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye waxaan ahay ganacsatada ka mid ah beeyada Soomaaliland. Maalgelinta shirkaddu na siin jirtayna waa nalaka joojiyey. Waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo. Waxaanu rabnaa in nalaku garab taagnaado. Waxaanu rabnaa haddii Alla baydankeeda leeyahay in dee nalaka qaado wixii culaysa iyo wixii cadaalad darro ah iyo wixii baanu leenahay baanu u gudbinaynaa xukuumadda cusub. Geesta kale guddoomiyaha iskaashatada beeyaysatada gobolka Sanaag Mustafa Maxamed Biixi ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay joojinta maalgelintii ay shirkadda Aslimayd siin jirtay. Beeyaysatadooda waxaana uu sidoo kale intaasi raaciyey in amarka lagu joojiyey maalgelinta shirkaddaasi uu ka yimi caasimadda Hargeysa Soomaaliland isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay arrimahaasi wax ka qabato. Halkan aanu kaga hadlayaa anigoo guddoomiyaha iskaashatooyinka beeyada ah ee hadii buu yahay shaqada xagga shaqada ee beeyada iskaashatooyinka gobolka Sanaag ah waxaan aad iyo aad aanu maanta dhibta weyn inaga ay ka taagan tahay iyadoo ay shaqadii istaagtay haba yaraatee. Sababta shaqadii ay u istaagtay ay u joogsatayna ay tahay arrinka xagga galbeedka nagaga yimi ee magaalo madaxda Hargeysa ee xukuumaddu joojisay, waayo shaqadii oo dhan baa taagan. Sidaa darteedna shirkadii Aslimaydna waxay joojisay gabi ahaanba maalgelintii, inamadii darewalladii haday tahay, haddii shaqooyinkii kale tahay, intiiba way istaagtay. Markaa waxaan caqabad weyn nagaga haysataa markii shaqadii wada istaagtay maalgelintii joojisay shirkadda Aslimayd. Waxaanu leenahay maanta dhaawac gobolka, isagoo aan gobolka haddana waxba aan ka kala soconayn misana dhaawi halkii wax laga helayay oo shirkadii maalgelinta bixinaysayna istaagtay, in la isku soo jeestay noqonaysa. Xukuumaddan waxaan leenahay arrinkaasi arrin maanta haddii nagu qalloocan weeye gobol ahaantayada, iyadoo gobolkuna aada u soo fogaa, wax badan haystaan, duruufo adag oo kale haystaan, in maanta haddii bari wixii ka shaqeynayaba la joojiyaa, haddii bari in xukuumaddu waxaanu leenahay wixii shirkadaasi ay howlgal ka waday gobolka haba yaraatay way joojiyay. Sababtan xukuumaddu iyadaa leh. Waxaanu leenahay xukuumadda arrinka ha isku soo jeedin dadka. Xukuumaddan waxaan ku codsanay inay noo fududeyso maadaama ay maantaba ay shaqadii joogsatay, in howlaha noo fududeyso ayaan xukuumadda aad uga codsanayna.